halkan waa wariyad waa degmaad u fiican waa bartamaha Soomaaliland wariyad waxa weeyaan kala barka bari iyo galbeed ee Soomaaliland dadka wariyad ku nool dad xoolo dhaqato badan waliba xoolaha dhaqdaana waa arig iyo geela السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتحس بدن دمان تيم بدعوة ديال وحنقص عن هاي دعمة ورداد كتر سن قبل كسرار ورداد وحكم تيم مقالين يقولوا في عوين جود هم بس ورداد وحدون تبرتمها دولك سومالان وحين كلا بدأ دول أهان قبل دا قلبت يبرق سومالان وانا دعمة سوكر سمر بمركز قدام بيسا مركلا يقول دنك بهي أساسك سد عفماتك وحبرشدا ولو سأنا لهين فيو marka laga yimaad baraagaha ooyagu ku dhisan xilli roobaadka kuwaas oo soo wanaagsanaanaya sanadba sanad kaxiga sida waxbarashada waxay leedahay maraakiis waaweyn oo lagu baro ardayda quraanka kariimka iyo sidoo kale culuumta kale ee shariicada isla markaasna laga hirgeliyay ama laga bineeyay sanadada ugu dambeeyay maraakiis waaweyn oo dadka lagu baro culuumta diiniga duqowda dhalinyarta iyo sidoo kale waxgaradka magaalada aan la sheekaystay waxa ay sheegeen in wariyada ku dabeyn doonto sanadada soo aadan gobol waa sidee hadalka u dhigeenay arinta wariyada markan ka warbixiyo waxaan anigu ka shaqo qaatay inay marayso qarni qarnigaas oo 100 sano ah marba inay soo kacbado hadii waxay weyn noqotay magaalo weyn marba adigu taabkay qaatay waxay noqotay magaalo weyn magaalada weyn mar waxay ahayd tuulo yar mar waxay ahayd marba la sheegayay ay de meherad qura ahayd marba la sheegayay ay ahayd laba meheradood marba la sheegayay ay ahayd ilaa shan meheradood maanta waxa weeye meel wacan bay raacaysaa waa degmo meel wacan bay raacaysaa maamulkii bay leedahay waxay leedahay gudoomiyihii xogahayihii maanta waxay maraysaa heer sare maanta wariyada maanta maraysaa insha Allah waxaan ku rajaynaynaa in halka aanu ka sii kobcinno way ku dambayso wariyada gobol cad ku dambayso halkan waa wariyad waa degmada wariyad oo ka tirsan gobolka Saraar waa degmadu fiican waa bartamaha Soomaaliland anigu kulli waxaan ku noolaa iminka muddo ah ilaa 90kii waa joogay baa marka waa magaalada fiican waa degmo ka tirsan gobolka Saraar waana bartamaha Soomaaliland oo kala baro Soomaaliland marka waa magaalada fiican weeye maxay aqta aan walaal magaaladan waxay aan ku tahay bartamaha Soomaaliland aya aan ku tahay wabare ha wabare ha dadka ku nool adigu xoolo dhaqatay u badan yiin xoolo dhaqatay u badan yiin laakiin deegaanka de ku noolnaa aad u fara badan yiin xoolo laakiin u badan yiin waxa weeyaan caaqil saleeban xaaji abukor xaaji axmed odayaasha magaalada ayaan ka mid ah fuqaasha magaaladan ka mid ah degmada wariyad taariikhda wariyad ay ku dhisantay waxay ahayd 46kii ilaa 46kii waanu joognay maanta ilaahay mahadii maalin ay ka wanaagsan tahayna ma jirto marka hore ilaahay baan u mahadnaqayna marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa dawladda maanta Soomaaliland ee 23 sanadood jirtay ayaan u mahadnaqaynaa xeeri gaabo wariyadu waxa weeyaan kala barka bari iyo galbeed ee Soomaaliland weeyaan waxaan anagu soo taagnay oo aanu soo taagnay iyadoo gaadhiga xeeri gaabo ka yimaada isagoo aad moodeed voter inay marsadeen board ay marsadeen oo habeen soo dhaxay habeenka labaad ku hoydo burxo ayaanu soo taagnay oo iyadoo dadku aan waxba ka noolayn rag iyo dumar oo aad moodeed in siigada loo voter looga dhigay ay ku hoydaan burxo ayaanu soo taagnay waxaa ka dambeysay ilaahay baa mahadda iska leh mahaddana waxaa iska leh dowladda Soomaaliland gaar ahaan siilaanyo ayaa iska leh nin walba waxbuu ayuu kaga tagaa dalka wuxuu kaga tegey dalka wuxuu kaga tegey ayo wanaagsan waa ilaahayna waa nugu mahadnaqaynaa dowladda Soomaaliland waa nugu mahadnaqaynaa
كارغي كسوب حي ساكا هرغابا كسوب حي ما انت وحو كقدينا يا برعو ووح الهي لوغ مهدنقا هذه عادنا وان لوغو همبليينينا وحا ايس بدلي وجرا وددو ايضو لوغو نورادي وحوغا باي كنتي ديبا باي كنتي ديبتاسي وحا ويهي ميلا بوندوين وباهن او harshad loo sameeyay biyuhu maraan hadeerna u baahan aan buundooyin u baahan gaadhigu oo lamarku ugu dambeeyay ku soconaya ayaa soo galaya boodada uu sida u boodo dhacni badan buu keenay halkan waa ku dhaceen halkana waa ku dhaceen taad darteed waxaan u leenahay haddana mar labaad waxaan codsanaynaa haddii aanu nahay odayaasha wariyada in wadada wixii ay u baahan tahay aan dib inagu keenay ee dibtiina kaga yaraanayso iyo dhacdinka gaariga in buundooyin harshada loo sameeyo wadadana in mar labaad la soo maro la isku simo dhul badan bay ka googooday dhulka badan ay ka googooday ee waa laami oo gacan ku hayn u baahan yahay in mar dambe la soo maro ayaan codsanayna wariyadahan miseen ka jirtaa wariyad digmada wariyad ha imisa sene jirtaa waxay jirtay ila 80-kii wariyad waan u tagnay way jirtay laakiin maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma aanan joogin ilaahayna waan ugu mahadnaqayna dadka wariyada ku nool dad xoolo dhaqato badan waliba xoolaha dhaqdaana waa arig iyo geela waliba arigana ay dhaqo badan markaas deegaankeedu wax ku wacan yahay xoolo dhaqashada sidoo kale wax ku wacan yahay beeraha oo hadii beerashada lagu dayo oo dhul biyo qabatin leh biyo macaan leh waxna laga beeran karo ay ka suugtoobi karto wax laga beerto horumarka iyo kobaca degmada wariyada waxa ka wakaa laamiga marabar tamaha magaalada ee xiriiriya magaalooyinka Burco iyo Eregabo ee ay hirgelisay xukuumadii hore ee Axmed Maxamed Maxamuus Ilaanyo walaw si ahayn laamiga Ratiina isla markaasina hadda waxa uu noqday dhabada kaliya ee horumarka ee degmada Wardaad sida ay sheegeen odayaasha ee dhaqo deegaanka laamiga kan horta markii hore wax badan buu fudeyay ilaahay mahadi hawiyandi dhibaatooyinkii fara badnaa ee baabuurta ee qabeen inkastoo dad buu hawiyandi ay wadada caqabada leedahay oo xogay caqabado fara badan ee wadada ay soo wajahayaan gaadiid leeyahay imi halkan halkan imi xitaa laba gaari isku galay habeen dhawaydo wadada inta gooday baa laba gaari isku gashay labadii gaari dhawaas la basbeeyo saddex nin oo ku dhinteen xooli saaraya maalkeen waa dumeen wadada tan faa'iido fara badan way soo kordhisay hawayaan de taraagi fara badnaa ee rafaadki fara badnaa ee baawurtu geel jirtay anigu waxaan garanayaa iyadoo jeexa magaalada yar marka roobdo ilaa 3-7 ilaa 2-7 ilaa 3-7 ay baawurtu ku kala xinaato aan xaggan wax ka iman xaggan wax ka iman halka hawayaan de wixii aagan yahay halka kasoo lugeeyaan baan garanayaa marka ilaahay ma hadii hadii sidii wax weeyaan de way jirtaayo maanta de wadada way furantahay de ceergaabo qof saaka soo quraacda de waxa ka qadinaya Hargeysa ka qadinaya Berbere ka qadinaya way berigi hore ma berigi hore wax weeyaan qofka Hargeysa ceergaabo ka yimaada wax laga yaaba hadaan xariisiba diin de inuu saddex habeen shidku ilaah Hargeysa shidku ku sii jiraa ma afar habeen meel haade marka anigu waxaan garanayaa badiyado marka sababta maxay tahay marka yani waxa uu isbuuc dhacay tan dhacday waxa weeyaan wadadii baa wax weeyaan caqabad wax keenaysa wadadii baa wadduxmaad ama erashadii baa qaar hoobad hoos laga dhigaya wax weeyaan caqabada wax keenaya erashada tan wax weeyaan tii hoos loo dejiyay ama aan dhulkii wax weeyaan tii erashti tii inay si leebaraa u daadagto ayaa fiican moogtahay laakiin erashti baa ayaa markiiba si hawliya ay u dagaysaa gaariga markaan u dee inshaaran ma ay lahayn wadadii wax inshaaran ay lahayn oo tilmaamaysa in gaari hoobad geliyo ayaa wax weyn caqabada sakiinaysa ugu dambeyntii wariyada dhamaanta waxa ka wakaa horumarkeeda jidkan dheer ee laamiga kaasoo fududeeyay wax kasta oo loo baahnaa isla markaasina badeecadaha kala duwan ee ganacsiga dadka iyo magaalooyinkaba dadka ku nool degmada wariyadana waa dad ku tiirsan xoolaha nool 99% Cabdiraxmaan Shaale wararka telefishinka CBA degmada Bartamaha Soomaaliland واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماع ما شاء الله صح ما عاد كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرن $10 بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها